ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها tartanka quraanka kariimka ee al-rahma ee ka socday masaajidka maxamuud cali bariga ee magaalada ceer gabo ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo halkaas abaalmarino lagu gudoonsiiyay ardaydii tartankaasi kaalmaha hore ka gashay waxana tartankaasi ku tartamayay in ka badan 100 arday oo ka kala socday madrasadaha degmada ceer gabo tartankaasi oo galay kalkiisi labaad munaasabadii lagu soo gabagabeeyayna waxa ka soo qayb galay maayirka degmada ceer gabo xildhibaano culimowdiin masuuliyiinta shirkadaha gobolka qaar kood waalidiin arday gurrena waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay tartankan iyo sidii uu ku bilowday Saleeban Axmed Yuusuf oo kamida gudidii tartankaasi soo qaban qaabisay sanadka ardayda imtixaanka isqortay waxay dhamaayeen 103 arday hayeeshay imtixaankii waxa galay 49 arday oo ka kala socday 20 madrasadood halka 3 madrasadood oo madariska kamid inay ka yimaadeen Armale sanadka tartanku wuxuu u qaybsanaa 3 mustawe 30 jis waxa ku tartamayay 6 arday 15 jis waxa ku tartamayay 15 qolaba kamid inay hableeyeen halka waxa weeye 5 jisna ay ku tartamayeen 73 arday oo 18 kamid ay hablahaayeen sanadka waxa weeye musaabaqada hadafkii aynu kala hayn waxay ahayd inaynu dhiri gelino daayarta kuna dhiri gelino xikitaabka Ilaahay tabaaraka wa taala iyo xifdigiisa malcaamadahana hawsha aynu kala qaabi qaadano sanadka waxa weeye inagoo ku jira sanadkii labaad guulo waaweyn ayaa inoo soo hoyday waxa kamid ah ardaygii sanadkii hore wanka halkan inooga galay darajada koobaad inuu tartankii madaxweynaha kale ka galay kaalinta waxa weeye 4 ardaydii 15 jis hormoodka u ahaa sanadkii hore maantana waxay hormood u yihiin 30 jis oo kaalmaha u horeeya waxa weeye ka galay halka ardaydii sanadkii hore 10 jis hormoodka u ahaa ay maantana waxa weeye hoggaaminayaan 15 waxa weeye jis sanadka waxaynu kaloo aynu hore ugu talaabsanay inaynu u yeedno sanadkii hore adeyn ahayn degmo inaynu sanadka u yeedno magaalooyinka kale ee waxa weeye gobol waxaynu fariin u diray waxa weeye degmada Ceelfween iyo degmada waxa weeye Baran inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen ayaan sanadka dambe ayaan waxa weeye ka soo qayb galeyna ee guulaha kale aynu gaarnay waxa kamid ah in waxa weeye tartankii waxa weeye lagu dayday oo waxa weeye tartamo cusub ay waxa weeye magaaladii waxa weeye ka bilaabmeen taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay inoogu mahad celinayna sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay xubno kamid ah gudida qabanqaabada iyo gudida garsoorka tartanka quraanka kariimka ee al-rahma ganacsato waalidiin culimowdiin iyo mas-uuliyiin kale runtii aan waxaan u istaagoon mahad Ilaahay kadib inaan u mahadnoqo qof kasta oo ka qayb qaatay qabsoomitaanka tartanka quraan kariimka ee sanadkan ha ahaadeen dadkii lacagtooda ku bixiyay qurbajoog iyo qolqojoogba aad iyo aad baan u mahadcelinayaa ardayda ku tartantay 5 jis runtii ardaydaas waxay ahaayeen ardayda ugu fiican ardayda tartanka galaysay waanuna runtii waxaan ugu adkaatay ardaydaas aan u kala saaro laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan qof kastaaba dee wuxuu leeyahay dheef Ilaahay cilmiga ka siiyey marka wixii Alle subxaanahu wa tacaala aanu arkay mid walba inuu leeyahay waanu siinay runtii waa sanadkii labaad weeye tartankan oo kale aynu halkan ku qabsano quruxda ka muuqata waa aragtaan maasha Allah dad baas ku hawlay runtii oo intay initiate gareeyeen maskaxdooda ka keeneen kamera dhaliyay oo ficilkeena ku daray marka Ilaahay insha Allah kuwa ha baarigo ta kale lejnada soo qaban qaabisay musaabaqadana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala horta haydinka abaalmari wax weyn baa soo kordhisay waa mashruuc aad u weynna insha Allah ta'ala waa noo wadi doontaan waxaan sa rajaynayaa in sanadka dambe inaa odayaashana ku dartaan meesha qur'aanka la isugu yimi wadaadad iyo waxbaray iyo waalidkiiba inta uu mahadcelinayna waxaa kaloo jira anaga igu muuqata inaynu horu marnay haddii maanta 30 lagu tartamayo oo ilaa 50 jis lagu tartamayo waa mahad Ilaahay Ilaahay ina ka abaalmariyo xalaala dhammaantiin fii hawsha soo qabatay sidii loogu kalahay badnaana Ilaahay khayr haydin ka siisii maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la badiyo tartanada noocaas oo kale ah musaabaqadan iminka inoo socota oo masjidkan tii labaada masjidka qaadanyadana tii koobaad ay qabteen ilaahay inoo kordhiyo hal loo badiyo diinta ilaahay sare u qaado bandheena waxaan odhan lahaa jaaysadaan kordhino say u sarfamaan lacagtaan u qolaano gabagabadii tartankaasi quraanka kariimka al-rahma waxaa halkaasi jaaysooyin lacageed lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad ka gashay 30 jis iyadoo la gudoonsiiyay qadar lacageed oo dhan $1,500 $1,000 iyo $600 sidoo kalena ardaydii kaalmaha kale gashay ayaa loo qaybiyay qadar lacageed oo u dhexeeya $700 ilaa $150 waxaana uu tartankani noqonayaa tartankii abid ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Sanaag iyadoo marba marka ka dambeysa uu tartankaasi noqonayo mid sii ballaaranaya Abdirahmaan Ahmed Ilsaristar TV magaalada Ceergaab.